bandhig buugaag oo qiimaha nabadda lagu dhiirigelinayo ahna kii ugu horeeyay ee lagu qabto gaalkacyo ayaa magaalada maanta ka furmay. Magaalada colaad badan ayay soo martay, waxaana bandhiggan uu noqonayaa mid labada qaybood ee magaalada lagu kala qabanayo, waa furitaanka iyo xiritaanka. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan magaalada gaalkacyo inaga soo diray. Bandhiggii ugu horeeyay buugaag ayaa maanta ka furmay magaalada gaalkacyo, waxaana xoogga lagu saaray nabadgelyo waarta oo halka ka hirgasha. Hiil Aron waa mid ka mid a buugaagta mawduucyada kala duwan ka hadlayay ee bandhiggan la keenay. Shamis oo Muqdisho ka timi ayaa ugu tala gashay buuggan in ay ku dhiirigeliso in colaad dambe laga baaqsado. Mar kastoo colaad ay dhalato oo dadka ku dhimanaya ay yihiin aabayaal, oo markaasna laga yaabo in meesha agoon kusoo siyaado. Marka anigana waxaan ka hortagayay inaan dadkii ugu soo bandhiga xanuunka iyo dareenka iyo doonista iyo maxaa la daqnashada oo la noolaya cunuga agoonka, si dhibaatada u yaraato ama dagaaladu u yaraadaan. geedi socodka nabadgelyada magaaladan marba heer ayuu soo maray. 15-16 heshiiskii ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey magaaladu waxay mar walbaba ay u halgamaysay kana dhabaysay nabadgelyo, nabad dhisid, isdhexgal, isoo dhawaasho, sacalool baarasho, wax wada qabsasho. Maanta tii bay marka muujinaysaa. Gaalkacyo waxaa abuurmay jawi horumar wixii ka dambeeyey Diseembar 2015 xilliga Puntland iyo Galmudug wada gaareen heshiis nabadgelyo kadib markii dagaallo magaaladan ku dhex maray ay ku barakaceen in ka badan 85,000 oo qof. Macalin Cabdixakiim waxa uu xasuusan yahay raadadkii colaadda sokeeye ka hor nabadda gobolka Midug. Waxaan ahaa haddii dagaalku dhaco magaalada lagu kala tago in hooyadii aan ka walwalo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ay kala kulmayso aniga iga walayso aniga aan ka walayo. Waagii dambe alxamdulilah rabbil caalamiin waqtiga hadda la joogo waxaan gaaray inaan gaariga aan walayo aan ka haysto. aan aado meesha la cadaado Godanlabe, meesha raba Docol Amaara, meesha doona aado Wasiir, meesha doona ka dhaco. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Midug 3 sano ee ugu dambeeyay waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ay ka dhacayeen dagaalada sokeeye. Hadda waxaa bilowday albaabkii khayrka bilowday, albaabkii nabadda bilowday, albaabkii Soomaalinimada bilowday. Arintaasina waxay gaaraysaa dalka Soomaaliya oo dhan inay gaaraan ayaan rajaynayna. Bandhigga buugta ee Gaalkacyo lagu qabtay waxa uu saaka ka furmay qaybta Puntland, berina waxaa lagu wadaa in lagu soo xiro qaybta Galmudug. Dad badan oo gobolkan ku nool waxa ay tilmaamayaan inay tahay tallaabo horey loo qaaday. Maxamed Xasan, Gaalkacyo.